منير احمد عقال oo kamid saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa ka hadlay masuuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo lagu xiray magaalada Burco ee gobolka Togdheer waa kan isagoo arrimaha si ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaan halkan maanta ka hadlaynaa laba qodob oo kooban xisbiga wadani wafdiga xisbiga wadani ee hoggaaminaya murshax madaxweynaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo weli hoggaamiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiin fara badan aan ku ahayn weli buur aan ku suganahay labada qodob aan ka hadlayay waxay ahayn qodob madan reer Soomaaliland oo dhan aad ilaacadaha ka maqlaysiin 48 saacadood ugu dambeeyay oo ah xarig badan oo ka dhacay magaalada Burco iyo magaalada Xaaj Saalax xarigaas oo dad fikradooda cabbiray oo wax dhibaato aan samaynin oo wax rabasho aan samaynin oo dooristooda iyo rabitaanka isbeddelka ay u ooman yihiin doortay keliya lagu xiray iyadoo habka loo raacayaan loo dhigay inay ka beydheen meel abtirsiim ahaan qabiil ay la doonayay inay ugu codeeyaan taas oo aan sax ahayn waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyadda waxay ka hor imanaysaa nidaamka axsaabta waxay ka hor imanaysaa xeerarka iyo shuruucaha jamhuuriyadda Soomaaliland aynu dejisanay waxay ka hor imanaysaa wax wada lahaanshaha in qof lagu xiro waxaad ka baydhay meel loo calaamadiyey oo ahayd adigoo halkaa ka soo jeeda inaad halkaas qofkaa khasab ku raacday ahayd horaan dhowr jeer uga hadalay xisbi ahaan horaan anigu uga hadlay dhowr jeer qof waliba isagoo xor ayay hooyadii dhashay oo islaama oo fitrada islaamka ku dhashay meel qofka lagu xabiso ama maskaxdiisa lagu caburiyo runtii waddanka jamhuuriyadda Soomaaliland kumaanaan ogeyn fikraddan imika bilaabatay ee xisbiga kulmiye oo ololihiisa ku dhisayna mid aad iyo aad shuruucaha aan soo sheegay oo dhan u tijibinaysa weeyaan dad badan baa ku xiran magaalada Burco dadkaas oo kasoo dadkii reer Burco ee asalka ahaa ee ah waxaa lagu xiray markii murashaxa xisbiga kulmiye uu soo mariyay deegaanada Shiikh iyo Hudisa iyo Geedlookar iyo Boyta ayaan samaan iyo soo dhaweyn ayadaan u sameynay sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda uu dalku marayo waxaana hadalladiisi ka mid ahaa aan hadhow toole wuxuu ku baxsanayay aanan anagu garanayn inuu oran doono waa mooganahay sixir bararka ummadani aafeeyey ee boqolaalka boqolkii dollar uu marayo halka milyan miciishada kacday ummadda shaqo la'aanta haysata ee dhibka haysata ninka hadhow toole oran doona xisbiga dee sharaxan ee kulmiye ee dowladdiisa oran doona waxa waan ka moogana anagu kulamo socday inuu iyo bulshada kaga jawaabiyo la arki doonaay doodaha caalamiga sida lagu yaqaan bay u dhici doontaa iyo telefishinada ayuu soo qabanqaabi doonee waxaan u sheegayaa wasiirka farriin ugu diray adiguna soo raac murashaxaaga doodii telefishinku waa naga diyaar waliba in burca lagu qabtaan jecelahay haddii ay suurtagal weeyaan halka ugu wanaagsan ee lagu qabanayo naga diyaar weeyaan anaga waana arrintaas aan ku hadlayo waxaan ku matalaa murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro oo runtii ay diyaar ka tahay sidaasna idinku wargelinaya saacada waa saacadda doontaan soo diyaariya murashaxiina ummaddu inay dhageysteen si dooda gelinayna qodobkaasna runtii fariin ahaan ayaan ugu dirayaa dhawaaqii ka soo baxay wasiirka oo hadlayay Muuse Biixi Cabdi Cabdiraxmaan Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa.